xubno ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa ka warramay socdaalkii uu ku yimiday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo shirkii golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen intii ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa xarunta maamulka Puntland inay ka wada hadleen xoojinta dowladnimada iyo wada shaqaynta guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa bogaadiyay isla markaana soo dhaweeyay dhinacyada horumarka ee ay gaadheen maamulka Puntland. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi oo faahfaahsan ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa safarkii uu halkan ku yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo ku yimid sagaalkii bishii July joogana ilaa hadirtan 2 August. Safarkaas oo ahaa safar ballaaran oo ra-iisul wasaaruhu ku tagay gobollada Puntland qaar ka mid ah ayaa maanta oo ay tahay 2 August waxaa halkan ku qabsomay shir wada jir ah oo ay ku yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Shirkaas oo laga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen wada shaqaynta guud ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland si loo wada shaqayn lahaa, gaar ahaan wasaaradaha iyo horumarka guud si ay wada qaadan lahaayeen. Labo, waxaa kaloo laga wada hadlay xoojinta dowladnimada Soomaaliya iyo xoojinta hanaanka federaalka oo ay ka mid tahay maadaama dowladda Soomaaliya iyo maamuladuba ay u tallaabsadeen dhinaca horumarka iyo xasiloonida in loo xoojiyo dowladnimada iyo federalismka. Waxaa kale oo si wada jir ah looga wada hadlay sidii Soomaaliya dowladda sida Soomaaliya looga dhaafi lahaa deynta ballaaran ee 5 bilyanka ee lagu leeyahay si ummadda Soomaaliyeed u hesho mashaariic horumarineed, maadaama Puntland ay ku hawlan tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ballaarinta mashaariicda adeegga dadweynaha. ayaa wax muhiim u ah Puntland dowladda federaalka mashruuc ay waddo, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo ah sidii Soomaaliya looga dhaafi lahaa deynta ballaaran lagu leeyahay si ugu hirgasho in Soomaaliya oo dhan ay u qaadato mashaariic horumarineed. Waxaa kaloo laga hadlay guddiyo farsamo in la sameeyo oo ka shaqeynaya guud ahaan qodobadii dowladda federaalka iyo dowladda Puntland isla garteen in maaragtay muxuu ahaasi wadajir ah loo dhiraandhiriyo, isla markaana ra-iisul wasaaruhu wuxuu xilsaaray arrimahaas xafiiska ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka inuu dabagalo waxa laal wixii qorshayaal ah oo isla qaateen dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. arrimahaas ugu muhiimsanaa arrimihii maanta laga wada hadlay. Haddirtaana shirkii gaarka ahaa ee golaha xukuumadda dowladda federaalka ayaa lagu jiraa, waxaana ka warbixin doonaa wasiirka faafinta dowladda federaalka. Maanta halkaan joogno waa magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland. Halkaan waxaan ku qabsanay golihii wasiirada ee horkacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Cali Khayre. Shirkii golaha wasiirada, shirkaasi waxa uu soo ahaa 2 heer. Heer waxa uu ahaa annaga iyo golaha wasiirada Puntland, maamulka dowlad goboleedka Puntland oo wadaag ah oo gudoominaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Gaas. Shir waxa uu runtii aad iyo aad u ballaaran. Dhanka wasiirada ama golaha wasiirada ee dowladda federaalka waxaa laga mahadceliyey soo dhaweyntii diiranayd, martigelintii, habdhaqankii la sameeyey aad iyo aad ayaa looga mahadceliyey madaxweynaha iyo maamulka iyo wasiirada iyo dadweynaha halkan jooga. Intaba aad iyo aad ayaa looga mahadceliyey. Waxaa kaloo la bogaadiyey oo ra-iisul wasaaruhu uu bogaadiyey waxa uu isagu indhihiisa ku soo arkay iyo wafdiga la socday ee horukaca iyo isqaadashada horukaca wasaaraduhu ay sameeyeen isqaadashada rabitaanka dowladnimada la rabo oo ka muuqdo dadka halkan ku nool oo runtii ay ka muuqato 20 sano oo deganaan ah iyo dowlad shaqaynaysa ama maamul shaqaynaya muddo 20 sano ah. Aad iyo aad ayaa arrinkan loogu bogaaday. Iyaguna waxay ka cudur daarteen waxyaaba yaryar oo la tabtay, haddii ay jiraan raalligelin bay ka bixiyaan. Sidoo kale waxay ballan qaadeen la shaqaynta dowladda federaalka iyo iskaashiga iskarabsiga. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya berita bixi lahaa la baajiyey oo madaxweynuhu oo codsaday inuu joogo isagii wafdigiisaba si ay dhowr arrimood meel marto. Wasiiradu inay arkaan dhigooda, inay baladka arkaan, in martisoor gobeed loo sameeyo, iyo habeen dambe xafladda dabaaldega 20 guurada inay ka qayb galaan. Arrinkaasna waa laga aqbalay. Intaas waxaa sii dhinac socday dhibaato oo halkan ka jirtay oo ahaa maxaabiis Soomaaliyeed oo runtii muddo xirnaa loona baahnaa in la sii daayana waa laga wada hadlay. Waxaan la isla meel dhigay ra-iisul wasaaruhu wuxuu amar ku bixiyey ama amar ku siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka cadaaladda in maxaabiistaasi la marsiiyo loona maro
wadadii maxaabiista hore ee dalka dibadiisa ku xirneyd ee la soo dayay hanaankaas in loo maro ayuu amarkaas u bixiyay.